kani ma aha bandhig siinaariyaha film ay jilayaan jilaayaal ka tarjumaya dhaqanka iyo nolosha dad waa hore noola balse waa xaalad dab ah oo xilligan jirta halkan waa tuulada tulub oo hoos tagta magaalada yaafic oo dhacda waqooyi bari magaalada cadan ee waddanka yemen halkaas oo deegaan u ah qabiilka xasanul xumayri oo ku abtirsada mid ka mid ah boqortooyooyinkii xumayr boqolaal ruux ayaa u nool qaabkan iyaga oo haysta dhaqan iyo hab nololeed wax badan ka gedisan bulshooyinka kale ee reer yemen dadkan waxa ay diidaan in ay xirtaan shaarar iyo koofiyado madaxa lagu qariyo sidoo kale ma ogola in ay timaha xirtaan ama ay xitaa jirtaan haddii aysan jirin duruuf ku qasbi karta in ay sidaas sameeyaan waa dad cagacad oo aan kaba xiran haddii uu midkood xanuunsadana dhirta iyo malabka oo keliya ayaa dawo u ah marka mid ka mid a dhallinyarada uu guursanayana waxaa dhaqan u ah qabiilka in aayad qur'aan ah meher looga dhiga gabadha caruusadda noqonaysa caruurtu waxa ay sidoodaba ka tagaan dharxirashada iyaga oo aan aqoon sababta iyo ujeeddada toona howlahooda ugu badan waa caawinta waalidka waa dad og oo ka warqaba isbeddelada dhaqanka iyo nolosha ee adduunka ka jira haddana waa dad ku ad adag oo si xoog ah ugu dheggan caadooyinkooda dhaqamada iyo caadooyinka aanu leenahay waa kuwo qadiimi ah oo mar dhow aan soo bilaaban tan labaad waxaan uga dayanaa odayga caanka ah ee beesha xumeyri kaasoo lagu magacaabo sheekh cabdalla alxumeyri ugu yaraan afar tuulo ayaa dhaqankan oo kale uu ka jiraa ma jiraan kabo iyo dhar xagga sare laga xirto timahana waa la sii daystaa qabiilku ma aha mid gebi ahaanba ka go'doonsan qabaa'ilka kale ee dalka meel kasta oo ay dani ka gasho oo waddanka yemen ah ayay u safraan iyaga oo xitaa hubkooda xambaarsan ma jirto wax dhibaato ah oo ay geystaan ama looga cabsanayo keliya waa muuqaal ka turjumaya habdhaqanka iyo caadada soo jireenka ee qabiilku uu leeyahay qolo kasto sidaas oo kale ayay caado gaar ah u leedahay aw mandar mucayan yadharu fiih yukun mulfita lilanhaar dhaqangelinta caadooyinka qabiilka keliya ragga ayay gaar u tahay balse haweenku waa kuwo dharkooda ku asturan isla markaana qabta howlaha guriga marmarka qaarna waxa ay ragga ku caawiyaan beerfalidda iyo xoolo raacidda xoolaha nool iyo beeraha ayaa u ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan ee uu qabiilku ku tiirsan yahay waxay had iyo goor si joogto ah uga shaqeeyaan in ay horjoogsadaan oo ay diidaan in dawladdu ay deegaankooda ka hirgeliso adeegyada aasaasiga ah sababtoo ah waxa ay diidayaan in ay dareemaan in ay nolol casri ah ku nool yihiin kaasi waa dhaqanka cajiibka ah ee uu leeyahay qabiilka xumayr